قايلوه تغير قال ماكي هلا ولا ره ايه ها ما يلك وذا لا على تمرك مسك دمشلايو لا وا مله دمشلايو ها ايه دمشلايو ما لا وا مله اها اه هو بدي جاو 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 يلا ره اها ولا كه في اللي رواد لها قاله كسي طفيله صاحبيال طبعا alag agabkan isin aragaytan oo si muuqda wali boo agab dagaal la isticmaalay waayo hore la ka dagaal galaaya oo wali ba la iska difaacay meelo kumide deegaanka awdiinla wali way la isticmaalahay agabkan oo wali ba la iska difaacahay ama boo la ka ilaaliyay xanta adeerkan garabkay surun wali ba la kama gaabay Umar Maxamed wali lan gorde oo gurow ee diyalan ku gorday deegaanka guud ahaan dadka deegaankana wali waha ko eedan ka dhax muuqdo oo markaasay tii eedan ka saayan een way weydiyana magacaydiyo waxyaaba laakin lan isticmaalo iyo waliba een arintii kalefti ama basuur galiidi in waqtigan agab nooc oo kale ah la ka hela idisa tan filleera leere haye tan dabanga leere haye tan gaan si leere aha suu magayo mailku wele wali odo eho adib bakin wadada yaad kale dagaalme haye madun hamin hanun faydeyin haye hamin holkin koya ha lanka gorob gaba usudimade haye adiku adak ha haye adik adak hosna tuqa fedir haye kuwei die aha an ganta btadate baf buta ma ulay bahe aha say agal way hay en al istimaal jirtima waqti hor istimaal jirtima langan hata we biyari haye elan gdere aha langan hata we aha hatmel gani hatmel yani gem doradat ma dig gem hata doradun tang e ha dile hatma dig geman mil gefas ha me haye mil gefaw elan gderte ha haye sado maraka dagaal galay ha haye kedegal gali ma hirin khora degdena hirin haye o ugaridas aha hirin ugaridas ol gari gari haye ha khadi dodan gamun ke gami bwala mai la imam fokadan kasi ha kan garbka gjar mai lere gobi lere haye ha mailin istimale ala ta filete ala ta ligriye haye laka asture gasna diu ma ha gasna diu haye walka asture aha ado ho baad degal mata aha feeda daas ha batta daas haye ha al marka hubka rasaasta han laya me mhm rasaas badanga jatta adam go hete haye ata anta kin do ha mhm tanga yin do mega sinaste malay ta gabkan wa labaatun jaraha yata siyetu gajar haye ha maddi an istimaalay labaatun jaraha aha ha liido sin istimaalayta ha haye ala tataku waad deyo hay oo hol baba ka hayta ha haye malan kooy kor wali ogaadi mhm lan kooy kor nafarna man kooy kor haye wala dilayna madun wa ata wata dase haye tan marida le re waabo haye tang da banga le re tang lang kil ko do dik ba he dim da le mai ma daw haye kang marit ko hob la hob baf bal ko so la lang ki fa le le naf ma lang na do ha haye la ma le haye ha hal su marka ha yey goriga ay khatarsan ya ya goriga ya ay khatarsan gorig gorig ba ya gorig baf hob la ki ti yee falaas la ogda tan waliyar ko inta diig baf hakeera yee diig is ku war helaaya walaag wa lanka dhimarna magabo reed walaag wa su gure aha ha haye taasati dawa ala tamark miska dhimishilayo dawa male dhimishilayo ha haye dhimishilay ma dawa male aha ha hortuwal gailiye haye ol ho bdi gaw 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 yalle re aha wala ka he filero la gaade kasi he ma yaana dadka galmo ye raayan galmo tangal ka jeeda haye hagaada la kuwada ha galmo ye le he gailuwe tigeer gal ma ki hela wal le he haye ha mail kuwada wal fa liyo hayba haye wala ma no hayba kasi ha aha madun gailid hob werta hubke la gaade ha gailo hob werta
gergal marag leh gergal ha hob gaylu weerta geertuga kasiyay isi aha gaantidu isi geertuga kasiyay markeelaw tanga gali ha tanga gali geerta tanga gali